موضوعه الاعلاميه او كسابسن دناها ددك مسلمين تا ان لا حليو فضلي وينو كسغن وموضوع رنتي اد مهم وا باي فر بدلنا انو قبنو ان واخ بدل اسكا شيغنو انت ان فضلي كسو اروري danaha dadka muslimiinta in lala xaliyo aanan u gudagelin waxaan is xusuusinaynaa hadii la yiraahdo laba arimood arinta koobaad waxay tahay danta dadka lala xalinayay oo fadliga uu ku soo aroray inay tahay mid sharciigu ogol yahay maxay yeelay hadii danta aan sharciigu ogolayn inaad wax ka fududaydahay ayadaaba dambi ah allah wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wa la ta'awanu ala alithmi wal udwan haddii nin daroogeysta ah oo cabtooy ah oo khamradii iyo jaadkii uu gooyay inta ku yimaado uu ku yiraahdo maanta waa iga qasan tahay tubaakadii iyo sigaarkii iyo jaadkii iyo khamradii waxaan ku gatana waa weysanahay dhibaato badanna waa i haydaa dhibaatada maanta iga fuji jaadkii qaad maanta hadduu ku yiraahdo danahayda waa run laakiin dantaasu dan in lagu kaalmeeyo oo mudan yahay ma aha haddaad ku kaalmaydana waxaad noqonaysaa calal ismi wal cidwaan qof ku kaalmeeyey arrintaas waa arrinta koobaad oo aan marka hore baraarujina arrinta labaad oo aan baraarujina waxay tahay danuhu waa kala duwan yihiin qaar ka mid ah qofku daruura u hayda ama waaba u nafbaxa oo kama noolaan karo qaarna waa uu ka noolaan karaa laakiin waa u baahan yahay qaarkii qofku daruura u haydo uusan ka noolaan karin in qofka wax lagala qabtaahi sunno maahane waa waajib haddii wax lagala qabo waayana waa la dambaaba tusaale ahaan haddii qoyska dariskaada ah oo caawada qadaayo uu gaajo ku seexanayo gaajadaasna uu dhibaatoonayo aadna wax ilmahaada iyo adu waxaad cuni lahaydeen ka soo haray ay guriga ku yaallaan ama aad meel ku ogtahay waajib caynaya waxaa kugu aha qofkaas inaad wax ka siido waxaada qofkaas inaad wax ka siidaa waajib kugu ah war male middaas qof deyn loogu dhagan yahay deynkan aad iska bixi karin lana dhibaateyna haddaad aragto deynkan aad ka bixi karto waa inaad ka bixidaa haddii la yeeli waayo ee qofkiina sheegii oo u baahnaay oo u dhinto naftu uga dhacdo annagoo hayna qofkii waxaan ku badbaadi lahayn aanaanan ku badbaadin culummada muslimiinta qaar ka mid ah waxay qabaan qofkaas diyadiisa in lagugu leeyahay xataa waxa isagu oo u dhimanaya adigu aad hayde haddana aad wax ka sii weyday oo wax uga qaba weys haddii laakiin arrintu ay tahay arrin xaaja ah oo qofku uu danahu leeyahay daruurana aan ahayn oo is arrintu daruuro ahayn xaajadaas qofka inaad la fududaydaahi intay la ajri leedahay intay la ajri ag tahay waxyaaba fara badan oo adila ayaa arrintaas ku soo arooray qayb ka mid a adiladaasaan sheegi doonaa haddii la yirahdo waana soo koobi doonaa maadaama waqtigu kooban yahay nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii qof walaalkiisa xaajadiisa u istaaga oo xaajadiisa u quma in ilaahay isagana xaajadiisa uu qumayo iyo dantiisa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi qofkii qof walaalkiisa dantiisa u taagan dantu waxay rabta ha noqotee caafimaadkiisa wax ku saabsan waxbarashadiisa wax ku saabsan caruurtiisa wax ku saabsan amnigiisa wax ku saabsan guurkiisa wax ku saabsan qof isbitaal uga jirta wax ku saabsan dantu noocay rabta ha noqotee qof walaalkiisa oo muslima dantiisa qofkii u taagan oo ama meel la aaday ama waqti ku bixiyey ama u fakeray allah subxaanahu wa tacaala isagana wuxuu noqonaa qofkaas xaajadiisu ku jira adigu bini aadanaa tahay makhluuqaa tahay qof walaalkaa dantiisaad u taagan tahay laakiin adiga dantaada waxa uu istaagay waa rabbul caalamiin marka danta walaalaha aad u istaagto ood wax kala qabato waxaad ku helaysaa rabbul caalamiinka oo adiga laftirkaada danahaada wax kaala qabta danahaaduna aad u fara badan yihiin sidoo kale qofka qofka muminka ah kurbooyinka adduunyada wax ka mida ka faydaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam isagana in ilaahay uu ka faydaayo kurbooyinka maalinta qiyaamo wax ka mida man nafasa can muminin kurbatan min kurabi dunya nafas allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam waxaad bixiday iyo waxaad heli intay isku jiraan bal fiiri qofka qof mu'mina oo walaalkiisa kurbooyinka adduunyada noocay rabaan ha noqdeene wax ka mid a hal kurbaba allah ka dhigay oo kurbooyinka adduunyada qofkii qof walaalkiisa ka neefiya
oo haday lacag ku saabsan lacag ka bixiya oo haday waji ku saabsanad wajigi bixiya oo haday cudud iyo gacan ku saabsanad gacantii bixiya Allah subhanahu wa ta'ala asagana wuxuu ka faayida kurbooyinka maalinta qiyaamo kurba kamid uu ka faayida sidoo kale nabiga wuxuu sheegay alayhi salatu wasalam qofka dibaateysan qofka wax ka fududeeya in ilaahi subhanahu wa ta'ala asagana maalinta qiyaamo dibabka laga fududeynayo hadaad rabto dibabka maalinta qiyaamo ilaahi hanaga fududeeyo in ilaahi uu ka fududeeyo hadaad daneenayso dadka walaalaha oo muslimiinta oo hadda kula jooga oo dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan dhibaatooyinkaas inaad la fududeeydo ka qayb qaado maxay yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waman yassara calaa mucsirin yassara allahu calayhi fi dunya wal aakhira qofkii qof mu'min ah dhibaato haysata dhibaatadaasu dayn lagu lahaa ahaato xabsi uu ku jira ha ahaato ilma maaragtay ka dhibaataysna ha ahaato caafimaad uu raadinay ha ahaato waxay rabta ha noqotee qofkii qof muslim ah oo dhibaataysan dhibaatada ka fududeeya asna ilaahay maalinta qiyaamo ayuu dhibabka tirada badan ilaahay ka fududeeya subxaanahu wa tacaala sidoo kale haddaad doonayso in ilaahay maalinta qiyaamo iyo maalinta adduunyada aad joogto labadaba adduun iyo qiyaamaba in ilaahay uu ku kaalmayo dad rabto walaalaha kaalmay maxay yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi ilaahay addoonka wuu kaalmeeyaa wuu gacan qabtaa danihiisoo dhan waa la dhammeeyaa inta addoonka uu isagu walaalkiis muslima uu kaalmaynayo kaalmada adigu marka aad walaalkaa kaalmaynaya waa mid xadidan laakiin maxaad ku helaysaa ilaahay kaalmihiis waana ognahay waa ka wada baxannahay ilbiriqsi ilaahay kaalmihiis kama maaranno mar walbana gacmahan ilaahay u taaganaynaa waxaa leenaa ilaahu na kaalmay oo dhan walba naga kaalmay wixii ilaahay kuu kaalmay lahaana waa lagu sheego waa lagu tusay annaguna waa ka faa'iidaysalaana danaha dadku ay leeyihiina tiraday ka bateen ilaa meeqa danaa kuu imaanaya maalintii iyo 24 saac oo qaraabadu kuu keensanayaan oo dadku kuu dhallinyaradu kuu keensanaya oqdayaashu kuu keensanayaan oo dumar kuu keensanayaan oo agoontu kuu keensanayaan oo garoobadu kuu keensanayaan oo dadka maxabiista xabsi ku jira ay kuu keensanayaan danahaas marka waxaa rabaa dadka ay kuu keensanayaan inaad isku daydo inaad la guddo oo aadan noqon danti yaqaan dantiisa keliya fiirsada inta kale maxaa iga galay ni yiraahda ha noqonin haddaad saas noqoto awooddaada ayaa ilaahi subxaanahu wa tacaala kugu daynaya laakiin haddaad danaha dadka wax ka qabato ilaahi subxaanahu wa tacaala adna danahaada wax ka qabana wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaaya nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam war idinka dad aho oo addoommadaahi kuwa dhulka jooga oo addoommada ilaahay u naxariista ilaahay cirka jira adinkana haydin naxariiste wax yar bixiya wax badan aad faa'iidaane dadka dadka ugu khayrka badan inaad noqoto haddaad rabto maxaa lagu noqdaa waxyaabaha lagu noqdo waxaa ka mid a inaad dadka anfacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey man khayru nnaas nabi maxamedaa su-aashaan la weydiiyey jawaabta si fiican u dhegeyso dadka yaa u khayr badan aa la yidhi nebi maxamedow markaasaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam anfacu nnaasi linnaas dadka waxa u khayr badan midka dadka ugu anfaci og samafalaha ah danaha bulshada ka shaqeeya samafale noqo marka dadka u samafal dadka gacan qabo waxyaabaha nasiib darada waxaa ka mid ah in annagu hadda haddaan soomaali nahon muslimiin nahay samafalayaashaba aan ku tilmaano gaalo oo aan nidhaah hay-adaha samafalka haddaan nidhaah yaa loola jeedaas leedihiin hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa saas hay-addan waa hay-ad samafal isla markii dadka waxaa usoo dadagaya ku soo dhacaya laanqaybta cas iyo hay-adaha gaalada iyo hay-adaha kristanka iyo hay-adaha maaragtay kaniisadaha ka yimaada iyo gaaladii aa nagu soo dhacaysa annaga maxaa noo diiday samafalayaal inaan noqonno oon dadka u samafalno dadka gacan qabanno qaraabada gacan qabanno oo dadka tabaalaysan gacan qabanno oo qofkii dhakhtar u baahan dhakhtar ka dhiibno oo qofkii qalliin u baahan aan qalliinka ka gacan qabanno oo qofkii guur u baahan aan la guurino oo qofkii islaanta ka umushaan islaanta la umulbixino xataa maxaa noo diiday waxaa naga hortaagan waa maxay inaan samafalayaal noqonno maxaa noo diiday oon dadka dadka ugu khayrka badan aan noqonno see samafalkuba waa diinta islaamka waxyaabaha ay booriseen sidoo kale haddaad rabto allah subxaanahu watacaala dadka ugu jecelya inaad ka mid noqoto dadka waxtar maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum linnaas dadka ilaahay uu u jecel yahay warkaan si fiican u dhegeyso dadka ilaahay uu dadka u jecel yahay waa dadka uu anfici og dadka kale dadka samafalayaashaa oo dadka wax ku tari og ayaa ilaahay dadka iyo addoommada u jecel yahay acmaasha la sameeyo maxaa u fadli badan isla xadiiska waxaa ku jirtay in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam acmaashana ilaahay wuxuu u jecel yahay
سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا. أحب الأعمال إلى الله يا نبي كورم عليه الصلاة والسلام أعماشي وحيابها الغبطو وحا إلهي أجعل يهي وحا كوكا فرحات أتقف قليدو مسلمة أتكفر حيدو وحيو سمليسين سي قفك أي في سي وحوق تور قرقي سوحو لك وحيابون وناكسن سي كفر حيدتك سيدو كلا كربها إذا كفيت دين لقولها كبيحي أما كعفي أما قيب كفو ضي تعليم كليب لباتوين هي ستي قفك كفيت أما الدين عادي هو لقولها بكور ربيحي أما سيدو كلا قاعد قفك كود جنيت قاعد جدا كفوج هذا الروح عارك تندت كوسكا تقصايا ما قاعد أسوق كلي كذا دمار قفا وحي كلها ده قاعد جوا عادي هو قاعد جا يقول الجني أوعي كلها يا ماركت قاعد جدا كفوج هذا قفك قاعد جدا كفوج جدو شخص جيسة أحب الأعمال قف سمياتها إلى الله سبحانه وتعالى أعماش إلهي أو أعماش أوتش عليها واحد كم إذا ميت سميات دتك النوع عصو كلام ركض دجال ما فرست هذا ربطه عمل كذا إنه نقض أعماش إلهي أوتش عليها أعماشة إنه كم إذا ضدار ربطه دتك النوع عصو كلا هكا أموسينة كل كود جيسنة وحسي أو قاعد جدا كفوج قاعد جوا عدو ورنتيس وأنا بعتب بضنت دتك إيه بضنت كم إذا هو دتك النوع عصو ويفوزستان ما دام دتك تكسي أي بتين لما نفوذي سكر ضدك النوعاس انت يقف باهن انت وحكوشي اغتو اضوء درقنو وحيستا او فين دي علان ايا اذ انت وحودي يدو قف كاسو يباهيدا ودي مالهيد قف درقن او باهيدا بينكوشي ايسا وحسي هادا كورنا تجابا النوعاسا هادا واه تجابيه وان يقول عدا انيق لفتر كيه وان عسوستا مالين انو قيد هرسايا اوح اي من نين دالن يرا او حوكم موضو قعانتونا اوشا كالان تهي فاشدي وحنا او دوبينهين ninki wuxuu yiri niyo waxaan aha nin farayama ah oo dadka guriga dhisa kamida anoo guri saarana guriga ka soo dhacay yiri balbalkaana jabay kadibna kamahan u jeedaa lay saaray shaqadii farayama oo shaqaysa jireen waa shaqaysa waaye gaajana gurigayga soo saartay waxaan rabaa in aan nafta ii cilido muqaalkiisii markaan fiiriyay waxaan sidii ama naftu waxay ii sheegtay in ninku been sheegay كبهنا كبه معملة الله سوا صار تجعنتها الله قطك ساوية نفتي دي إيش هكيس هذا نوع عن سري هذا ساعة نين كان قدرته هو أتري هذا رال الله والله نو كلمة يه كأجدا أونك وشيء هذا اللي يرد هاي أمي رمت هاي الله قط عقاب قيامه ودباتك وقول هذا جورجي مركز جورجي يقول ماشي كده وين تلف ندرو وحنا قدر يكوى رم قدر يمحك دم وعن سري أنت العكس يلي هاد واحد سيدا راشين أو عنو oo hadii gaajadu ay runtahay oo ku gaajo beelo qadadii maxaa ka dhimanayay cidii cidii waxa la yiri haddii taanay qadadu dab ka dagtay waan in qadada la soo guro nin baahan ku filan ana layla soo ordo qadadii waa la soo guray ayadoo kulul la keenay ninkii yaa la hoos dhigay qadayaan irwaatan hadaad baahan tahay ku baahi beel qadada runtii ninkii markuu qadeeyay oo qadadii dhameeyay wixii meeshaas ka dhacay wax laga naxay ahayd ninkii qadadii waa dhameeyay dhididkii asaga ka baxana weelkii xataa waxbu weelkii wax badan ku daayo dhididkii asaga ka baxay ah markuu qadadii dhameeyay mar laala markaan arkay ninkii soo qadadii u dhameeyay iyo soo u dhiday markuu qadeeyay kadib markaan arkana waan naxay maxaan ka naxay hadaan ninka sidii hore ku diri lahaa ninkii wuxuu sheegay run yahay inuu jabin yahay Allahu aclam inuu farayama yahay Allahu aclam laakiin inuu baahan yahay xaqiiqay ahayd run ahayd soo qadadii u dhameeyay kuleelkii u cunay udhiiday markuu qadadii dhameeyay markaan arkay waa isku naxay waxaan sidii ninka hadda dari lahayd maanta ciqaab aan meeshan ka dhalan lahayd marka dadka saas oo kale ayaan la fudaysan waxa kale qatar ah mararka qaar qof baahan ku iimaanay wuxuu ku leeyahay walaal waa baahan iyada laftirkeedu waxa laga yaabaa waa baahan markuu ku yiraahdo tira qaday ee uu ku yiraahdo qadaan kaliya qadayaa waxay u tari mayday ilmahaygaan baahay iyo islaantiinan baahay uu soo tagay islaantiina waa umulay ahayd iyo kada fulaanay ahayd waxaan waxaad isiido aniga iyo ilmaha say noogu filaadaan lacag ahaan noo si aan ilmihii hortood wax mucuni karee aan ilmihii waxay aad isida wax ka siiya hadduu ku yiraahdo ha dheeshani ha u qabin inuu jaad keliya kala baxa u malayni inuu tubaa kala baxa keliya u malayni inuu guriga ka dhisaa keliya u malayni ninkan waxa marka kuu sheego dad baahan kuu sheegay ama raaco soo xaqiiqti wixii ama waxaad haydo ilaahay ku siiyay si wax waa lagu sheegay sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xadiiskan wuxuu yiri walaa an amshiya
مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا أعيري إن أنقف ولا الكي أن راعه ساندنتي سأسو فريو أوحي إيغا فضل بضان توري نبي عليه الصلاة والسلام مساجد كان أنت جوجو مسجد المدينة هل بي لنا كوي اعتكاف اعتكاف كوا متكي شي عبد الرحمن هذا ونقرأ الله مركي محاضرة وعلامنا يا أول هاي مساجد كان لقونا قادوا اعتكاف لن يستو مغرب يعشي أنت كان لحيدين المساجد كفر إذا واضع رتليبك هو هيدو هل بين إن مساجد رد أحفر ليه هذا ما لين يدبك إلى هذا وبدنيا يدبك يدو أجر كيدو وبدنيا مسجد كنا مسجد كي مسجد الرؤوف وحمر كي الله ما هي ومسجد كي النبي عليه الصلاة والسلام ومجال المدينة كي هل بين إن كوي اعتكاف النبي محمد عليه الصلاة والسلام وحا إيجا فضل بدن قف ولا الكي مسلم إن بنتي سأسو جدو أيا إيجا فضل بدن والنبي عليه الصلاة والسلام هذا دنا بدن مركب قف ولا الكي سأسو جدو محمد ما لينه وردناها مركب ولا لها مسلمين تا oo lugudo yaan la dheeshin ajir farbadana ku sugane isla hadiiska waxa ku jirta wa man masha ma akhihi fi haajatin hatta yuthbitaha lahu thabbata allahu qadamahu yawma tazulu al aqdam qafki qaf walaalkiisa haajadiisa iyo dantiisa u istaaga si uu danta ugu fuliyo raacana ila uu dantii la xaqiijiyo ilaheya asagana gumadiisa ku suga dhulka maalinta عجوه يسألوا لك قبنيين أو مالنت قيامة هذا قف ولا الكاء دم لا صوح اللي ذو دم تمشي رب تقف كلا جشة الله جشة أنا قف كذا في تاجنا تقول لا دم تأت كلا حل ذو واحد وقعت أنا مالنت قيامة إن عجا هذا يلو هذا لك لو سوى يو ومالن أطلب تبدا أقبته إن عجا هذا لك لو سوى سما فلايا المرك أنا غنى وضد كأنه سما فلنا هذا ضد كأسما فلنا أن أجانو إلهي نحريث يسوني نودوده محايا الله سبحانه وتعالى وحليه إن رحمة الله قريب من المحسنين نحريست إلهي أن أوضب عنه الله وحليه وحي ودوده وكابي أصارنته ذاتك سما فلياشا وخلق غي أدوم ماذا أصما فلأ محسنين تا سيدوك النبي وحن رشي عليه الصلاة والسلام قفك واكستو برية حبين والبو حبينها تركي سكمي ذا إن صدق الله ويالنا وحيابها صدقوين كاس قفك أوضب حيانا وحا كمي ذا لما قفوا قفك هشيسيو نبقوا صدقوا ويري قفك اللغو كالميو دابدي سنة صدقوا سالو كالمينا فتحمله عليها نبقوا عليه الصلاة والسلام دابد إن لغو قادو الكر لغو قادو أول لساروا بهاي قارقعن لغو دي بابور لساري ربي أصوه اسمه ساري كرو أما كالمو بهاي كالمي واصدقه سيوه كالي أصوه دابد واسارين قفكاني لكن بعادو كالي دابدي كالشي شوف وياه إن الريح وشوف لو كاشي وبانتاي الريح لكيعي بعد كذا صار وش عم بجات هن نقدين أما بابور عادي هن نقدين وصدقه هذا في محيا بس وكله ضد كمرك الله كلمة ياهي صدقوين كلا بحية كم يتهاي وعم قصو جب جبينا ضد كالله كلمة يلا سما فلاهي وضد كون ونعكسن دقن كوده ودقن كي أم بيد إلهي وح كلا إنتي إسكبيد أم بيد إلهي إنت عن رسول الله قديم dhaqanki lagu yaqaanay oo ku dhaqmi jireen dadka in la kaalmeeyo aha nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam markii ugu horeeyay waxyiga lagu soo dajiyay ee malakul jibriil abbar ma juuji waa ka soo cararay ee u yimid khadiija oo xaaskiisa ahayd khadiijana waxay u geeyday ninkii aa waraaqo inuu noofal intaysa waraaqo u geeynin markaa ay nabiga qalbigiisa dajiyay kaleey salaatu wasalaam markaas waxay tiri ilaahay ma ku hoojinayo waliga maxay yeelay dadka dhibaatay sanad gacan qabtaa xiyaabay sheegay gabadhaas ay nabiga ku sheegay Cali sallallahu alayhi wasallam tilmaamaha nabiga ay ku sheegay waxa kamid ah dadka tabaaleysan oo gacan qabto martida inuu marti qaado dadka maaragtay dhibaatay dhibaatadu haydo inuu u gargaaro ayay nabiga ku sheegtay Cali sallallahu alayhi wasallam markaas ka horna nabigu nabi ma ahayn ayadii quraanka ugu horeeyay lagu soo dajiyay waa markii lagu soo dajiyay oo soo cararay ayadoo u yimid Khadija radiyallahu ta'ala anha markii qadiijii ay qalbigiisa dajinay wixii ku qalbi dajeena waa wax nabiga hore u sameey jiray alayhi salatu wasalam markii nabiga nabi laga dhigay kadibna hadith wala haraj qaabku dadku uga canqab jiray warba marahay waligiis nabiga inta wax la weydiiyay ma yaa ma dhin cimrigiis gabar uu iimaanay adoona markaas ay gacanta magaalada madiina iska dhax qabeen nabiga alayhi salatu wasalam markaas ay wixii u waday danteeda inuu u soo dhameeyo waa gabar de adoona banay kale nabiga alayhi salatu wasalam markaas nabiga iska raaca duqaa juusa aan nabiga u soo fartiin diranay markaas nabigu iskaga tagaa calayhi salaatu wasalaam markaas udanteeda u soo dhameeyna duq waayeelow anaguna maanta waad aragteen hadii madaxna wacdo
ama dadka dhamo ay goobana wacdaan inaan aadna waa laga yaaba laakiin dadka taagta daran oo duruufaysan oo ama dumarka ah ama garoobada ah ama agoonleyda ah ama jiisaska ah ama naafada iyo noocyada kale ah indhoolayaasha wax la midka ah waad aragtay in marayada laga dalacda nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam laakiin dhaqankiisu saas ma ahayn nabi muuse cali sallallahu alayhi wasallam markii uu ninka qibtiga ku dilay masar lana ogaaday nabi muuse cali sallallahu alayhi wasallam falkaas uu geystay nabi muuse waa ka cararay magaalada iyo dhulka masar waa ka cararay meeshii madyan heedow aaday madyan markuu tagay maxaa dhacay ceelkii madyan markuu kor istaago koobaadba nabi muuse cali sallallahu alayhi wasallam wixii dhacay ilaahay ka sheekeeyay suuratul qasas allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walamaa warada maa madyana وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما نبي موسى مركو مغالدي مدين يميد مغالدي عيلا كو يالي عيل كيو يميد عيل كيو لعبا ولو غربو تما وهيستو كدعيه يميد وغير يلو أضي أرقى ينو عيلا كلا دون لغاو رابين اي عيل كي انتو سجارين وحو أركي لبقى بدوت وآدو حشوت بضان وآرهو رأي مركاسا نبي موسى وحو كويري ما خطبكما شانيين وامحي لبدي نانقب دوتو نبي موسى مركاس نبي ما هولي قبلين عيوك جوابين قالت لا نسقي حتى يصدر الرعاء وابونا شيخ كبير لا بد قبل دواء جوابين وعيدهن عيل كان ولو قرب وتما وقرب يحصل يجلب أنا هنا قبلان هاي عيل كا يضاد ضد كحوج له أي سحوله ذا كعب كور عبسان أو يسحولها كلف لنا أنا هو ما ورا عبسان كرنه حولها أو عيل كم قرب وتما كرنه قبلان هاي وين مليهم ضد كنا نسكت رماهين warmiiga anaga Soomaaliyeedo kale Soomaalida Soomaadna arki jirin ayagoo yiraahda reer hebel galinka dambe ay cabaan ama hebel galinka dambe ay cabaan ama dacday ka cabaan xoolahoodu maxay ka wadaan asliidin xilliga hore u biib calaasta yihiin dadka xoog leh oo wiilasha badan u soo kaceen oo ceel ku garbootami kara ayaa ceelka biyaha calaasta xoolaha ka waraabsada laakiin dadka iska masaakiinta oo koytada ama aan xoog lahayn ama aan dad badan u soo korin waxay sugaan ilaa xoolaha dadka hore ay ka waraabsadaan oo gelinka dambe laga gaaro gabdhaha markii dadkii iska duruufaysnaa oo gelinka dambe cabaayay ahay markaas waxay dhahayn aabahanana waa nin oday ah oo waayeel ah nabi shucayb waa lagu sheegay nin kale oo saalixana waa lagu sheegay annaguna waxay dhahayn hadeertaan ceelka ma waraabsan karno xoolaha kama waraabsan karno cala kullin ceelku waa garab nabi muuse maxuu sameeyay marka maxalu shaahidku halkaas allah wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala fasaqa lahumaa thumma tawallahi ila dhilli labadii gabdhood nabi muuse calayhi salaatu wasalaam wadantiisu inta qaatay uu arigi u waraabiyey markaas uu arigi u waraabaa jid dheer uu ku yimid nabi muuse calayhi salaatu wasalaam masar uu ka soo cararay madyan uu joogaa masaafooyin dheedheer uu soo maray aadna waa u rafaadsan yahay waana u gaajaysan yahay calayhi salaatu wasalaam welina nabi ma ah laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray dhaqankii wanaagsanaa markaasuu labadii gabdhood oo duruufaysnaa oo dhibaataysnaa oo xoolaha wax u waraabiya la ah oo nabi muuse xoolihii u waraabiyey gabagabadii waxaan ku dardaarmaynaa dhammaantana inaan noqono samafalayaal dadka walaalahaya oo nala dhashay oo muslimiinta oo danaha kala duwan oo noocyada kala duwan ah noola imaanaana inaan danahooda fulino aan ku dadaalno dadkii wanaagsanaana oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka midana waxaa laga sheegay dadka waxaan u jeclahay qofka inta badan u qabatay fakaray kadibna lugta lulay yiri dantaan yaa kula fuli kara ee aniga ii soo doortay danta inaan la fuliyo ogaada qofkaas waa qof ku sharfee qofkii inta lugta lula yiri dantaan yaa maanta kula badbaadi kara oo kula fuli kara oo bacaadka iyo dhiiqada aad ku jirto kaala bixi kara dantaada iyo duruuftaada kadibna adiga ku xusuusta taleefankaada soo garaacay ama kuu soo qasday ama lug kuugu yimid ama baabuur kuugu yimid ee ku yiri hebelow ama heblaay danaan kaaleyahay waana dhibaataysanahay fakar iyo walwalaan ahaya waxaana isiri hebel ama heblo dantaada u sheego waxa kaala qabato qofkii saas ku yiri waa ku sharfay ee qofkaas adiguna sharafo ku sharaf inaad dantiisa waxaad kala qaban karto aad kala qabato ixtisaabsana in ilaahay subxaanahu wa tacaala adna dantaada wax kaala qabanayo wallahu subxaanahu wa tacaala alaa wa aclam wa billaahi atawfiiq.